كحنو بدا عستو 24 تيفي قاسمها قودي وزارة دهورو مرينتا عافماد كتمرية دا سومال لان دكتر محمد عبد الحرقاية ايا شاقيني لا هادا كورو سيكا عيان كيساس كي هليان اللحي دا حنون كدوني دا كوسي في ديه كوفر سقالية توان وحانو شاقين افريا لباتن كيساع لقسو قد باي هلين اما باي حقيقيين شان ايا صدن كيسو اللحي دا حنون كاسي تاسو ترد قودي دادك سومال لان وحلالي حنون كاسينا كدق سالبو بقول ايا صدح غفا afriya labaatankii saacadood ee u dambeeyay waxa baaritaan loo sameeyay 90 qof oo u badnaa dad laga soo qaaday sample-kooda ama dhacaanadooda laga soo qaaday gobolada 6 gobolba dadka 90 ka ah ee loo sameeyay baaritaanka waxa ka soo dhaxbaxay 500 qof sida daraadeed tiradeenii hore waxa ku biiray 500 qof marka number ka dadka la confirm gareeyay ama la hubiyay ee xanuunka laga helay ilaa muddadii ay noosha bilownay waa 203 qof tirada dhimashadu waa halkeedii hore 15 qof weeyaan iyadoo dadka bogsaday ay marayaan 19 qof iyadoo aan filayo in tiro badan oo kale oo bogsadka ah ay ku soo biiri doonto 300 qof ee la xaqiijiyay waxa ay ku kala sugan yihiin gobolada gaar ahaan 14 qof oo ku sugan gobolka Awdal gaar ahaan magaalada Boorama 8 qof oo ku sugan magaalada Burco 2 qof oo ku sugan magaalada Barbara 2 qof oo ku sugan magaalada Laascaanood 1 qof oo ku sugan gobolka Gabiley gaar ahaan magaalada Alay Baday iyo Hargeysa oo iyadana ay 8 qof ku sugan yihiin 15 qof sidaas ayay ugu qaybsan yihiin gobolada iyadoo gobolada oo dhamee ay ku jiraan marka laga reebo gobolka Sanaag oo dadkii laga soo qaaday isagu wada laga tifnaqay 15 qof marka la eego 24 qof oo ka mid ah waa rag halka 12 qof oo ka mid ahina ay dumar yihiin markasta meel kasta iyo waqti kasta badda cas 24 tv kala soo wararka u dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan badda cas 24 tv sidoo kale waxaad nagala socon kartaa barnaamijka bulshada sida Facebook YouTube iyo sidoo kale Twitter si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelno fadlan subscribe sar gambalalka riix bartayda YouTube sidoo kale like iyo follow ku dhufo bartayda aan ku leenahay page-ka badda cas 24 tv waa weelka